hal ruux ayaa geeriyooday ku dhawaad 10 kalena waa ay dhaawacantay kadib qarax maanta ka dhacay magaalada Jowhar gaar ahaan agagaarka boosajada gaadiidka ee magaalada Muqdisho dadka dhaawacmay oo badnaa dad rayid ah waxa ku jiro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabelle iyo shaqaale ka tirsan madaxtooyada waxaana dadka ku dhaawacmay qaraxa la cararay isbitaalka Intrasos ee magaalada Jowhar oo xaaladooda caafimaad lagu la tacaalayo goobta uu qaraxa ka dhacay waxa gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel galbihi aad u mashquul badan oo ay dadka ku sheexaan sidoo kale waxa ka soo horjeeda halka qaraxa uu ka dhacay hotel ay degan yihiin wasiiro ka tirsan dawlad goboleedka Hirshabelle waa qaraxii ugu horeeyay oo saameyn inta laga yeesha kana dhaca magaalada Jowhar Ibrahim Ali Nur TV Universal magaalada Jowhar